kulanta casi ah oo ay isugu yimaadeen barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco barasaabka gobolka Maroodije xubna kamida gudida nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo masuuliyiin kale ayaa guud ahaan qaranka Soomaaliland ka tacsiyeeyay geerida barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday waddanka Turkiga oo maalintii shalay loo qaaday masuuliyiintan ayaa si gaar ah tacsi ugu diray eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku gudoomiyasha gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ama barasaabada gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland halyey qaali ah ay naga baxay maanta oo runtii geeridiisu ay naxdin badan inagu keentay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan dhammaanteen geeri baynu ku qoranay waynu wada dhimanaynaa waynu kala horeynaynaa samir iyo iimaan eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa inuu geeyo nin qaali ah oo ahaa runtii oo wanaaga iyo samaha ka shaqeeya oo taariikh wanaagsan ku leh Soomaaliland waxaan taasi tiiraaye leh aan la wadaagaynaa gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga guud ahaan waxaan uga tacsiinayaa qaranka gaar ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan ehelkii faamilkii asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaqsi muxtarim ah oo runtii af gaaban oo cibaado badan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaanu markhaati ka nahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa gudoomiyihii gobolka Togdheer wuxuu ahaa dhalinyaro ah aad iyo aad baan uga aqoon dheeraada ugu lahaa muddo ku siman 6 iyo 7 sannadood ka hor ama 5 iyo 7 sano ka hor ayaan macalin u ahaa Xamse ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo waxa uu ahaa nin dhalinyaro aad u firfircoon nin aad u firfircoon oo afgaaban oo dembi yar buu ahaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayn in khadaayaadkiisii iyo dembiyadiisii wixii yar yaraay ka dhacay maanta uu inaga hooseeyaayo waa meydi in ilaahay u dhaafo innagana samir iyo iimaan ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiyo waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii xaaskii caruurtii iyo qaranka Soomaalilandba waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo uu inaga wada dhintay gaar ahaan reer Burca ama gobolka Togdheer ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo ilaahay tan farduusaha geeyo ilaahayna kitaabkiisa gacanta midigta ha ka saaro waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannada firdowsaha geeyo ilaahay qabriga ha waasiciyo ilaahay waxaan ku baraynaa inuu ilaahay jannada firdowsaha hal mar labaad ka tacsiyeynaya shacabiga gobolka Togdheer iyo shacabiga reer Soomaaliland runtii Xamse ma ilaawi doono intuu gobolka barasaabka ahaana wax badan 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 buu ka qabtay gobolka oo lagu xusuusan doono runtii uu isku waday gobolka anoo ah moogta runtii hogaamiye dhammaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan ayaan ku tacsiyeynaynaa insha allah billahi kariim marxuumka waxaan u leenahay ilaahay u naxariisto qof waliba saacadiisu geeriyoonaya kullu nafsin daaqatul mowt naf kasto ilaahay abuurana mowtka wada dhamanaysa marka waxaan u leenahay ilaahay godka ha u nuuro su-aasha qabriga ilaahay ha u fududeeyo nin nabadgelyada iyo wanaagga iyo deganaanta ku suntan buu ahaa waxaan leenahay jasaakallah ilaahay godka ha u nuuro innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay jannadii firdowsaha geeyo waxaan leenahay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisii baan si gaara ugu tacsiyeynayaa allah ha u naxariistee marxuum Xamse Maxamed Cabdi ayaa muddo 2 sano iyo badh ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer isagoona hore u ahaa gudoomiyaha gobolka Gabiley Mahad Cali Goodir Star TV Burco